بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضيال إذا ايه كنت بميرك ستاكوكتا كسود وادا وهاي سومالي تي في ويدين سو قد بنا ياه والله يلا نينو داق محمد سياد وآه هاي أدا سياد برا فونديشن و ايه كشاقي سيقودها دالك سوماليا إن داقو حكو سوغنت هاي قبل كان وهاي ومقالة كولومبوس إن داقو كسود وهاي سومالي تي في سور بردكشن

hay-ada siyadbara fondat waxa ay ka shaqeysaa arimaha ar samafalka iyo baniaadanimada in, dhawaanayaadna inkastoo in hore usoo shaeysa aada ku daahfurteen magaalada tancolombos haddana waxaa la galay xaalado biniaadannimo oo ka taagan gobolada gebi ahaanb da mbal in, arimahaasi inta aad haatan in, kala xariirtay gobolada dalka soomaaliya waa mahadsantaha deeo hay-adan siyaadbare foundation inta shaqa ay bilawdo shaqa guda gashay adigu waa labadii sano ugu dambeysay intaan ka shaqaynayna waa gobolka gado e degmooyin kamida inkastoo waxtarkeenu uu ku wahjahnaa markaas caafimaad aan ka shaqaynaynay haddana caafimaad kliyakuma koobna hayadu wayaab badan ay qaban w waxbarasadii w hooyooyik caruurta ceelaii waxwalba oo loo baahanyaha maantwaad a dhawaajia dr maanta dhacay oo ah runtii musiibo qaraamidgolaoeamida kale ma ahan markii ugu horeysay oo dhibaata ka dhacdo ama musiiba ku habsato gobolkan abaaraa soo maray webiyadanoo kalaa soo marayoo fatahay colaado badan baa soo maray marka aad baan uga soo shaqaynay haddana waa ku talajirnaa dad badan baan la xiriira dad badan baan kala xiriira o kala hadlay bal suu yaha stnku soalmedia kle waa laga wada arkay maxaankurada dhibaatadu intay la eg tahay dadka waxaad moodaa hadda aada in loogu wajahan yaha maadaama baar dheere ugu weynyahay meelaha dhibaatadu ka dhacday waxaad moodaa shacabkii iyo dadkii o dhan inay ku wajahan yihiin baar dheere laakin buurdhowbaa jirta doolow baa jirta meelo kale oo iyaga naftirkooda dhibaatada aada u gaartay ayaa jiraan iyaguna deo sidaan wada ognahay gobolka gado khayladhaanta hadda meelaha ugu badan waxa ay ka imaanayso waa baar dheere luuq buurdhuboiyo doloinkastoo <muchimus> gabiaaaba dalka omaalia meel badan a fataad ku dhufatay oo ay kajira dibatoyiaasadaa waajimarka dhacdoinsida aleibaat u dacdo dad badanaaa isxilaam oo isku taagaisamafalgaasiiyantaao a maara <muchimus> aaoodin odakala qaybsataolmbaa ksugtad gobako jedau badyiinarintaasi idbaot ahan maisku xilaamteen in awoodaha la mideyo si wax muuqd loo qabto waa su-aal fiican oo maxaankurada macquula waxa weye hay-ado badanbaa meesa ka jira ot jirwaajira dad skood isu xilaamabaa jira runtii aad bay u baahsantahay dadka markaa disastarkanoo kala dhacana musiibadaoo kale marka dhacdana dadku hadayna lahayn hogaan ama aysan lahayn hay-ad boqol hay-adood ha hoos yimaadaan hadday rabaan laakiin hay-ad weyn oo ambareela ah hadaysan lahayn runtii awooddooda way wiiqmaysaa waa kala yaraanaysaa laakiin waxaa fiican dadkaasoo dhan dad waxqabad ah magaaladan waa buuxaan dad u istaagay inay wax u qabtaan ummaddana waa buuxaan oo waa joogaan marka anigu waxaan ku talin lahaa in inta la isu yimaado hay-adahaasoo dhan isu wada yimaadn ama fnt ha ahaad amadad aiyh a ama malo yarya o caia gba inta lasu yimaado in meel wax la dhigo sida mloo arynaa utaal waa musiib qaransheegnay dowlada somaalia in wa abattal dolad goboleedka jubbaland iw abwax u yaalo weye gobolka gadana inuu wax ka qabto isagana mid, mid u taalo we dadkii hadayna minaysaa arint way kala baahaa mid ayawaaallaba arimood midna waxaan usheegadadka gudihii jooga midna waxaausheeg dadkena dibada joog oo lacaga aruurin waaa mria meel isgu aruurino dadadibaden joog lacaga aruurinao raba -ar runtii xanuunku hayo arka hayo dhibaatada waxaan leeyahay lacagaha ywaxa aad diraysaan fadlan fadlan meel aad hubtaan ku dira ood ogtihiin dadkaas in la gaarsiinahayo oad ogtihiin lacagtii aad bixiseen iyo sadaqadii dadka aad kasoo qaadeen inay tegayso dadkii loogu talagalay dadka dibaa gudaha joogana waxaa leeyahay ilaahay inta laga baqo ayaguna waxa la idiinsoo dhiibay hooyo

way jirtaa gudihiina waan la xiriirnay dhowr meelood ayaan la rxiriirnay meelo badanoo hadda assessment lagu maqan yahaybaa jira becase gobolkaasa wax ka dhaceen iskama ordi kartid waa inaad ogaataa meesha aada wax geynayso waa inaad ogataa dadkaad wax u geynaysid waa inaad ogaataa inaad dad ku leedahay dhulkii dad jooga oo ka warqaba arintii waa tii hadda aan sheegahay waa dad aamina inaad haysato ood ogtaha inaad wa ku aadiso siyaadbare founton waxaan balan qaadhayaa dad badan way jiraan oo hadda raba ina manaha siyaadbare magaceeda lagu geeyo wax meesha aad baana idinkaga mahadcelinayaa runtii soomaali weyn iyo dadkaan reer colom ohio intaba dadka rabaiyaadbare fntn inay ku bixiyaan ay marsiiyaan

arrintii bani aadamnimada xataa inay saameyn ku yeelanayso buundadii go-day ma isleedahay ayadoo aan dawladla helin dadka deegaankaasi udhasha waa isku taagay karaan inay buundadaasidhisaan waa arin fiican weye waa su-aal fiican dadka horta intii dhimatay oo disastarkaas ku dhimatay allah u naxariisto inta noolna ilaahay ha u fududeeyo waayo dadkii guri la-aan kaliya kama dheen agabkoodiioo dhan baa lumay

dowladana waa ka saaran yahay maamul goboleedkana waa ka saaran yahay shacbiga kasoo jeeda gobolka gadana waa ka saaran yihin taas baardheerisk daaywaay dhisi karaan labada kale haday go-do ataaben isleyaa way dhisi ranganasatada u dhalatay iyo shacbigood la socda intba ma ahan in la dhaho dadka qurbojoogta kliyadhisas dad gudihii joogana way dhisi karaan nink tir rhayst aba neefbuu gadi kar ku darsan karaa ma ahan in laga sugo dadka qurbaha kaliya jooga bridjekaas waa muhiim waa lifelineka magaaladaas gobolkaba an dhaho meelo badanoo looga kala gudbaa jirta cuntadaa u marta wax walbaa u mara marka ha loo dhaga nuglaado dhisida

gobolka wuxuu leeyaha xildhibaano xiildhibaanaha u fadhiya xildhibaanada kuraasa ayagu malahan sacabka iskale sacabay ugu fadhiyaan waajib ayagay ku tahay inay u doodaan oo dowlada ula hadlaan oo uga keenaan maxaanku rada e -e -ma ama karash ha ahaato ama watever lagu dhisi lahaa meeshaas falankeeda ina qabtaan ayaga utaalaa mida kale shacbiga gado waa inay la xisaabtamaan dadka maamulka u haya waa ina kula iaabtamaan waa a aa leeii dhaaa waaa agta gobola gdodo jee hor aad kulalaaba maanta adoo iskasoo aadaya iaad joogtid gobolka gdo oadoo joogaa usiibadan dhacda maaa kuaila waawee horta waa arin aada muhiim ah runtii waa i masawirmilahaa qof kasta oo maanta reergadaa oo taagan baar dheere

macnaha dhibaatadaas anoo halkan joogaan ka danqanahayaa haddaan dhex joogi lahaa waxaanba e, isleeyahay anugu saaan hadba dhinac ugu ordahayo baanba ba ku wareeri lahaa laakiin waa wax loo baahan yahay qof kasta oo halkaan joogo inuu iska soo qaado inuu maanta baardheere dhex taagan yahay

garbaharey laba goor ayaa laga sameeyey baar dheerna waa laga sameeye waana gargaar caafimaad oo meel walba looga yimiddtii baan geynay inkasto wateen raajadooda way wateen waxyaabaha kalo yar laabkoodana way wateen meeshaa lagu qabanay laabk iyo xrwdha aliink rib u ahaa dad yar ma ogi oo waxyar iska bixinay

marka n intaasaan hadda marnay meesha kaloon isleeyahay horta disasterkana ka horeysay qorshahoodu waxaa weeye n xero qaxootiga ku taalla gobolka hiiraan oo aan rabna ayadana inaan wax geyno taasna ela geyn doono adigu dhowrka beriyooo soo socday insha allah haddii aadla idmo en waa hagaag n marka loo fiirinayo arimaha samafalka ad ka sameysaan gudihii somaaliya yaa organisationkan deeqo idinka gacansiinaya dhinaca alabka dhinaa dhaaalaa aas horeeya oo aan rabno ia naga gacan qabto arinta w hoa a laahabaa awooda bixiya ilaahabaana wax walba sahla waaweye

fnatonk u cusub yahay oo hadda wali international donr iyo wayaabahaas aana wali gaarinin laakiin hadda aan leenaha laakiin waxaan rabnaa inaan horta balshaadan hadda disasterkan socda gacan weyn ka geysano oo aan aragno bal meesha la gaari karo

waa la ogyahay ololihii waxbarashadalm kamid baan ahaa waxaa la maray dibudejantii abaaraha lasoo maray oad ogtahay waxa laga soo maray iyo karashka ku baxay iyo wadanka dhan baa la abrudgareeya si loo dadkaas abaaruhu ku dhaceen loo beera dad badan oo ka yimid gobolada waqooyibaa lagu beeray la baray sida beer loo fasho sida malay loo dabto waxyaabahaasoo dhan marka samafalkii inuusan dhiman oo uusan dhammaanin daraadeed waawe maxamed iyaal allaha unaxariisto waa dhintay laakiin anagaa joogno wli magacii waa joog magacii ma dhiman magaci waajooga taasaa runtii igu dhalisay iyo markaan arkay dalkeenn dhibaatada taalla baan is iri ley de farkalii fool ma dhado laakiin dad badan oo soomaali ah omaalidu waa dad fiican runtii dad fiican weye oo aaminsan ama dadkii wa kusoo bartay ha ahaadeen ama dadkii kasoo shaqeeyay ha ahaadeen dad waxaa jira wanaagsan oo raba inuu wali waxqabadkii socdo wadanka de marka la fiirinayo hay-adahaas mafalka oo ka shaqeey gudaha wadanka aarkood xiriir waxay laleeyihiin dawlada si dawladu ay u mariso

ay ogyihiin in maanta dhibaatada taagan hay-adiinu ay noqon karto mid lagu kalsoon yahay oo gaarsiin karta waxyaabaha ay u baahan yihiin xagee haydii uu jiro dad ama kooxo ama hay-ado kale oo idinla soo xiriir hagee idinala soo xiriiri karaan waxay igala soo xiriiri karaan emailka hay-adda oo shaashada idinkaga muuqda waa hagaag ugu dambeyn anagoo soo gabagabea ee barnaamijka deofariinta aad mantisleedahay waa muhiim inaad gudbiso dadka ku daawanaya meelkasta ay joogaan kana faaidaysanaya fursadaada oo xaalado adag ay ka jiraan gobolo badan gaar ahaana gobolka gado aan filana dhibaatadiisu inay tahay mid indaa laga qarsanaribwmid guud waaudiraml dadka soomaalid ah meel walbay joogaan somaalia dhibaato badan bay soo martay waxaan leeyaa n wadankan farahu kasii baxaya waxaan jeclaan lahaa soomaalia ina maanta inta isku tashato qabiil waa laisugu talagalay oo ilaahabaa sameey isku aqoodaa la yiri laakiin wadanka iyo ciida soomaalibaaleh waxaan leeyahay inta wax kala dibada iska dhigtaan so jeesta wadankiin oo wadankiina ka ilaashada mxaanra cadowga dibadamida kale n leeyaha waxawee gobolkan gado u sheegahayana dadka ku noolna waxaaweye iyo dadka kasoo jeedaba maalin walba disaster baan kortaaganaha maalinkasta aydhatiydh

aa laga shaqeey horumarkiisa waa gobolka labaad somaalia ugu weyn waa gobolka kowaad omaaliugu barwaaqada badanle maxaa ina ndhaaabad omalia kadhacoo dhan ada bracayaaa jooga gobolka gado baaladii waadreegadaa barakaca gobolo kal k yimaaddd barakacalain gadow unbay ku shabadaysan tahay marka waxaan u sheegaayaa dadka kasoo jeeda gobolkaas ha u tashadaan gobolka aad iy aad ayaa mahadsan tahay taasi waxa ahayd deeqo maxamed siyaadbare oo ah madaxa hayada iyadare foundation oo a hayad ka shaqeysa arimaha baniaadnimada o samafaladeoan a wareysanay xaalada la iidadooyjiagea da omaalaeobbi dd saba gaaa gobola gado intaa ayaa kusoo aeadbaaial lsae aaea ayaakaaga mahadcelina wqtigaaga tanyo kulanti dambena waxaan idinleenahay nabadgyo iskuullada horizon waxaay kamid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee colombos ku yaal afar xarumood oo ku yaalla wadada morrisrood oo kale ah dugsiga hoose mid ka dhexe iyo laba kuwa sare ah waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarashad tayeela iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada aadistooda iskuullada sare oo ah halka ay ugu diyaargaroobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiiragelin barnaamijyadeena robertscu waa hal abuura ka dheeraada fasalada deeqaha waxbarasho ee daladda concept waa kuwo lagu kobcinayo sareno loogu qaadaya ardayda waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagaoo dhigta dugsiga dhexe kuwa kollejkana iyaga oo jooga dusiga sarewaxaan helay dhibcaha collej-ka ka hor inta aana aadin collejka runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada collej-ka adigoo dhiganaya dugsiga sare waa waddada ugu wanaagsan ay ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda ayagoo qaadanaya casharada caadiga ahee dugsiga sare inay qaataan casharada collej-kawaxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuulada horizon in caruurtiinu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho taya leh iskuullada horizon waxay ka caawinayaan ardayda leyla sidooda si bilaasha iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay columbus degan yihiin horizon macaadka sayniska iyo waxbarashada ee columbus